بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، وقهرين ويدين مهدنا غياه idinka iyo baahdan soo diyaarisay dariskanba waa marka labaad cinwaankan su'aal ahaanta loo dhigay ee ah waa kuma aqoonyahanku waa su'aalan fududayn in laga jawaabo waayo waxay isweydiinta le waxay tahay aqoontu waa maxay? Kadib baynu isweydiinaynaa yaa aqoonyahana? Kadib baynu isweydiin doonaa aqoonyahanka aynu inagu u baahannay waa kuma? Kaalintaasi uu bulshadeena ku leeyahay maxay tahay? Su'aasha koowaad ee ah aqoon العلم ما علمية وسؤال آد قديمة وسؤال دأوين وآدنهم مدأد بدن دود دو كتري سيدا وقيت بفروع دا فلسفة داين النقانو لعلها إن يتهيب فرع وقوع لص وفرع باستمالتي epistemology waa al-ma'rifa waa al-ilm waxaanu ka warramayaa maxaa aqoona sidee aqoon lagu gaadha bal su'aalo kaba adag oo ah wax ma la aqoonsan karaa mise waynu riyoonaynaa aadanuhu xaqiiqada ma gaadhi karaa mise wuu ismoodsiiyaa waa su'aal aad u da'weyn runtii sida awgeed ayaa falaasafadii hore iyo kutub alfalsafa dhammaantood way ka hadlaan su'aalna haddii lagu yidhaahdo waa su'aal falsafiya jawaab falsafiyi ma jirtaba waayo lacalla waxaa laga yaabaa inta madaaris fikriya ama school of thoughts dunida soo martay mid waliba jawaabay ka leedahay bal lacalla inaad is odhan karto mararka qaarkood mala filosof kastaaba ra'yu ka leeyihi waayo falaasafadu waxay wadaagaan mushkiladda laakiin xalka ma wadaagaan jawaabta ma wadaagaan ee waxay wadaagaan mushkiladda iyo soo bandhigeeda waana su'aal ilaa hadda dadka wax qoraa weli ay ku foogan yihiin siday uga jawaabi lahaayeen xataa waxaa laga yaabaa furuucda cilmiga baxtiga rag wax ka qoray oo weli su'aashani ku taagantay inaad arki doonto maalan Ernest Mayr, this is biology, the science of living world, buugisa la yidhaahdo fasal baa ku jira ama chapter uu kaga warramayo su'aashatan waxaa la mid ah Ronald Lamnus, quantum philosophy, wa quantum buu ka hadlayaa, quantum mechanics, chapter baa ku jira buugisa uu kaga warramayo mal cilm ama maxaa aqoona markaynu eegno David Zernick oo ah ustaad culuum insaaniya social science buugisana akhlaaqiyat ilmi la yidhaahdo chapter baa ku jira uu kaga warramayo mal cilm kuwanaan soo qaatay ma aha dadkii hore waa qarniga 20-aad kuwa wax qoray hadda qarnigii 20-aadna maaha waa qarniga 20-aad ayaa weli akademigu isku dayaa su'aasha inuu dib u soo celiyo walidaalik aadanuhu sidiisaba haddii la sifeeyo malaa waxa la odhan karaa waa albaaxis can ilxaqiiqa waa raadiyaha ama cidda raadcaysa xaqiiqada inuu gaadho sawaa ha noqoto ontology ama alxaqiiqa alwujuudiya jiritaanka metafysics ma waraa الطبيعة
beyond the Niger. Waxaan aynu aragna maxaa ka dambeeya oo markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo jiritaankiisa iyo wixii ku saabsan ay kaga warramaan ama physics-ka laftiisaba haato meetaha intaynu ka tagno oo aa tabiica Niger-ka inaynu raadcayno oo culumtan sayniska taqaaniin oo dhammi ay ku jirto raadcada Niger-ka iyo xaqaaiqdiisa inay wax ku ogaato ama ahaato farca kale falsafiga ee ku saabsan ethics-ka alakhlaaqiyaat alqiyam maxaa khayra maxaa shara maxaa san maxaa xun waa farac ka mid ah furuuci lfalsafa amase ha ahaato faracan ku saabsan aesthetics-ka ama aljamaaliyaat beauty-ga maxaa quruxa maxaa quruxa kuwa baadiya waa qoladana u taqaaneen fanka iyo muusiqada iyo aartka iyo naxtiga iyo suugaamaha iyo waxaan oo dhammi suurad bay rabaan inay kuu sawiraan qurux la yidhaahdo waxa ay falsafadii baadhays oo dhan ee xaqaaiqda ay ku tilmaamisa ayi xaqiiqa raadinteed ayaa epistemology-gu ka warramaa ama cilmigu ka warramaa ama macrifadu ka warrantaa aqoontu ka warrantaa walacalla haddaynu islaamka eegno aragtiyaha tirada badan lee nadariyat almacrifa waxaa laga yaabaa inuu ugu dhadhow yahay nadariyada macrifada ee maxay almutaabaqa la yidhaahdo oo ah waa qowlka ama tasawurka yacnii suuraynta ama weedha waafaqsan waaqaca xaqiiqada waafaqsan ayaa cilmiya haddaba su-aasha aynaynu ka jawaabna su-aal fudud maaha aadanuhuna horu ugu daalay haddii markaa aad tidhaahdo aqoontuba way adagtay in laga jawaabo insaanku waa xaqiiqa raadis su-aasha isweydiinta le ka dhadhowi male waxa weeyaan sidee aqoon loo heli karaa ama maxaa maraajic masaadir halkee aqoontu ay jirtaa laga raadceeyaa ama kayfa natacallam inaynu markaa raadcayno aqoontu inay masterna leeday wasiilo na leeday manhajna leeday saddexdaa eray u fiirso mid waa masder waa marjac waa meel loogu noqdo ka muslimiin ahaan waxaa la rumaysanayay masdar ilcilmi inuu yahay alkownu waalwaxyi yuniverse-kan aynu ku noollahay dhammaantii iyo waxyiga oo labadaas waa maxay midi waa khalqullaah aw mafcuulaatih ilaahay wixii uu abuuray uu sameeyey barashadiisa midna waxa weeyaan waxyigii xagga rabbi ka yimi ee aqoon ahee rabbi soo diray labadaa shay waa marjaca fi shariica la rumaysan yahay inuu yahay maxay aqoonta meesha laga raadceeyo waxna waa wasaa'il aalaadka loo adeegsado aqoonta baadidoonkeeda oo alxis waalcaql alxis walcaql ah dhegaha iyo indhaha iyo waxaan xiska xawaasta loo yaqaano iyo maanka ama garaadka ama caqliga oo ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a ilaahay caloosha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray idinku aan waxba garanaynin وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ wuxuu idin yeelay adawaadka waxbarasho wax wax lagu barto sida awgeed wax kasta oo daliil looga helo qadiya kowniya ama daliil looga helo waxyiga samada ka yimi waa macrifa ama waa cilmaynu odhan karnaa haddii labadaa daliil looga waayana waa khuraafa
سوقت بها إلهي القرآن وحكت المامية قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله كورمض إلهي إليه سبحانه وتعالى شركاءكم الذين تدعون من دون الله عدنا عابد سان إلهي السكدي أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إلهي وحلي الدليل كونك ككينا عركن يدلكن يوحن شرين وحكليين دليلك صابسا كينا أما ما هي مد وحيية وحق الرب كي مكينا لبدا هدا مدنا ويدان با إلهي لهي بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا وحك لا يسقو الرميسان وأكدين يبين با إلهي تلماما يوحنا بماها سيدا وقيت وحن لنا هاي مرجع ما ماشى أقول له أقول نقطة والوحي يا الكون أما كتاب الله المقروء يا كتاب الله المنظور أقول آدم هو بارو أردميون وأبور كم وحكم دول أجادي سيدو شقيه هدين وحكوكر لننا وحي نسكدين وحاس سيدي وشقينا ينين نقلدنه ينين نقضينه all technology وتقليد للطبيعة بين هذا وحكا ستوء scientific كل أغادة وقاعدة أما ولو كمدة قوانين تكون كانوا يقصعوا أياد وحكا سيء أغادتي دبتنا يساقبات سكدين سينا دبو استعماشه سيادتنا وحسن ما يسنكرتيد هذا وسيلة اللي سقو قد بياسه مهمها وسائل كقارك دتقو معرفة كرادية شرع ويديد فال كي سحر كي ريوين كي وحاس كا أنا أدلل دبا هيني ما هأدلل كونك علمك يا الله أما كتابك علمك كتر وحكا كينا هذا بوحيم لأن هاي أقونتو هداي كاتا هاي أقون يهن كواكما أرينا نفس مالك أقون يهن كي أقونت لها مالا اللغات كواحكو ديكتان أريب بدن ومعنى يوجد وحود حد حيان باكر لكن انا قد ما انت دينو كترجنو اقونيهن مثلا قفكني واكاديميك واسكولر ولانيد بيرسون وقف نوليجبل و اريدا تيرادا بدن وا انتلكتشوال اريدا تيرادا بدن للغه الانجليزيه لا شيغو انتودا بدن وخا لا يابا انو نغو كفسرينو يحي اقونيهن مرر كقاركود اريادي انت اف صوماليغا لو قري لا سو كورديه وخا كميدها انتلكتشوال بيبل كو خيدا وا ان دير غرد ان دير ايو غرانيا اوف ناين دو بو غرانيا ميدنا مخاي ان دير بو غرانيا وا اريادي ماركاي دنبه تيرمينولوجي لا سو كورديه ان دير غرد يا قونيه بنا ادم انا قونيه هين ميو جرا اي دونت بيليف dad sida u tiraa dayareega sida waasaca isaga sheegto muqofaan aqoon lahayn ba jira hayrata hase badnaato ninki reer miyiga ee geela haysta waa qoonyahan geeleed ilaahad somaha xiqana geelisa sida loo maalo sida loo arooriyo sida loo xareesto sida loo daajiyo sida yaani wax badan oo idinka aydan suureyn karin oo cilmi u haya إلى حد وحو برطي قال مركا الله لسا يا هروبك حق الله قال قال ما هانيتك مسي مسكيتك هانيتك يا مسكيتك ما تغاني هروبك انك قال لسا يا ما كدنك بدحك جرى هروبك لو ديبا هاشا بدح ديدا تاغن مسي كميدك ديدا تاغن بل لو ديبا مسي ميد والبو لو ديبي كرا مايا قال شروه ميد قدو ديبا وانو ريسان غرينيا
labada ninba hadhuudhka ma wada qabtaan. Gela ma taqaanin meel la yidhaahdo Groflegged, halkan yara kuusan hasha adinkeeda. Groflegged baa la yidhaahdaa. Grofku waa hadhuubka, hadhuubkay legeddaa weeyaan, hadhuubkay tuurtaa. Neefka gela iyadoo la lisayo ayuu iska dhaqaaqaa markuu doono. Hadduu dhaqaaqana grofku kaaga dhufanayaa dee Grofleggedkiisa. Grofleggedd baa waxa loogu bixiyey dee grofku legdaa. Idan waxa loo dhiibaa ninka midigtiisu ay dambeedka lisayso ee hashu markay istiraahdo soo dhaqaaq, hadhuubku kanuu saaran yahay kala wareegi karaa. Hadduu adinkan ku hayo markay dhaqaaqdaba way ku dhufanaysaa, laakiin hadduu adinka kale ku hayo distance baa u dhaxeeya, uu dareemi karo hashu inay soo socoto oo garafkiisa ka duwi karo. Idan waa cilmi, waa aqoon uu bartay hasha hadhuubka xagga lagala galayo. Idan waa aqoonyahan, laakiin waqtigan dambe waxaad moodaa aqoonta dadka badi inay ku soo koobeen intan schooling systemka lagu qaato, scholarka kuwan la yidhaahdo. Maalan ninka waayeelka ee boqolka sano soo jiray ee waaya aragga ee tajribo wax badan ku soo helay, miyaan la odhan karin waa aqoonyahan nololeed? Nolosha wax badan buu ku ogaaday. Haddaba haddii aynu nidhaahno wuxuu waa terminology ee literally ha u macnaynin, yacni erayga af ahaanu haysaga macnaynin, haddaad tidhaahdo ee waa inuu yeeshaa macno, maxay mustalixa terminologya oo bini aadamka akademiga ee ama aqoonyahanka qolada sheegatay isla garatay. Waa qof kasta oo aqoontiisu ay ku salaysan tahay labada masdar ee aynu sheegnay, ee imaa waxyiga kitaab wa sunna ama ah kownkaasi barashadiisa ay ku salaysantay, una maray turuqa cilmiga ee la yaqiinsan yahay ama la rumaysan yahay, oo wasiiladu adeegsaday ay tahay ima alxisu wa ima alcaql. Wasiiladu adeegsadayna ay tahay inuu caqliga isticmaalay, amase inuu isticmaalay maxay xawaasta uu isticmaalay, dabeetana can ariiqi almulaaxada waltajriba iyo wixii la halmaala observation. Qolada sayniska waxaa tidhahdaa waa mulaaxadaat observations baa la sameeyaa, daahira muuqata waa la observe gareeyaa, kadib hypothesis baa loo sameeyaa, kadib waa la tajribeeyaa, kadib scientific law ama wax qaanuun nadariyad baa la keenaa, kadibna paperka academiga baa lagu qoraa, kadibna falsification test bay martaa. Marka ama waa la naqdiyaa ama way sugantaa, wax sugan oo aragti cilmiya bay noqotaa ama waa la naqdiyaa. Haddaba aqoonyahanka aynu rabno inagu waxaan leenahay waa inuu ugu yaraan laba hal haystaa. Waa inuu leeyahay kayd aqooneed qaabku doonaha ku soo helo, kayd aqooneed waa inuu qofkani sidaa. Ka labaadna waxaan leenahay waa inuu xis naqdiya leeyahay, critical. Waa inaanu weel lagu shubay wax ahayne, wax naqdin kara waa inuu yahay. Haddii aqoonyahanku ahaan lahaa weel wax lagu shubay, haan la buuxiyey, CD-yada iyo DVD-yada aqoonyahan noqon lahaa soo maaha. Haddii laga buuxiyo wax kale ama kombiyuutarka, marka waxa lagu guraa aqoonyahan buu noqon lahaa. Aqoonyahankaan rabnaahay bini aadamka ahi waa inuu noqdaa maxay? Qof kayd aqoomeed leh, xis naqdiyaana leh, wax naqdin kara, wax duri kara, waxaan uu sito af Soomaaliga maxaynu odhan karnaa wax hufi kara dheh. Hufidda sooma taqaaniin? Waxaan la cunay ee baalka leh. Dhaqankii Soomaaliga marka la tumo maxaa la samayn jiray? Si loo kala saaro buushaha iyo lubishay shayga midhihiisi rasmiga ee la rabay, inta la tumo cabaar la buhabuheeyo ayaa kadibna masafta lagu shubaa, dabeetana waa la hufaa, waa la haadiyaa.
aqoonyahanku markaa waa inuu noqdaa qof kayd cilmiyeed leh, mar labaadna wax xufi kara, haan la buuxiyey aan ahayne, qof wax xufi kara oo wax naqdin kara oo waxan wax xasan iyo waxa hagaagsan kala garan kara waa inuu noqdaa. Walidaalik aqoonyahanku kaydka cilmiyada aan ka rabnaa, kow, marka inagu dad muslimiina nahay, kow waa inuu garanayaa akbar xaqiiqa iyo waxa uu waajibay. Xaqiiqada dunidan ugu weyn ee ugu daliil badan waa ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa. Fi shariica qofka taa garan waaya aqoonyahan qur-aanku uma rumaysna inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman yaclam, kii garanaya wixii nebi maxamed uu kugu soo degay calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, kaman huwa acma, ka indhaala miyuu la mid yahay? Indhuhu waa wasaayishii ugu fiicnaaye maxay? Cilmiga lagu baranayay, cilmi daaya wuxuu laayahay wasiiladii lagu gaadhi lahaa buu qur-aanku saanu tilmaamaya. Kaman huwa acma innamaa yatadakkar ulul albaab. Idan cindana fi shariica oo fi lislaam waxay leenahay akbar xaqiiqa qofku hadduu garan waayo aqoonyaha noqon maayo, waayo macluumaadka iyo macrifadu waxay u kala qiimo badan yihiin, siday xaqiiqada ugu kala badan yihiin una kala anfac badan yihiin baynu odhan karnaa. Saasi daraaddeed aqoonyahanka aan rabno markaan soo koobo waxaynu leenahay waa qof aqoon cilmiyad xambaarsan oo labadaa masdar ka xambaarsan, ama taa kawniga ee naajaralka ah Ilaahay sameeyey, ama taa waxyiga uu soo dejiyey xambaarsan, xis naqdiya ana leh, critical, wax naqdin kara, wax walba aan sidiisa isaga qaadanaynin, wax hubin kara, wax xufi kara, wax haadin kara. Ka saddexaad waxaynu leenahay fi lislaam waxaa kaloo aqoonyahanka loo rumaysay inuu yahay aqoontaasi qof isticmaali kara, oo mujarad haddaad aqoonta intaad iska buuxiso meel fadhiisato oo aanad nolosha dowr ku lahayn qiimo ma leh. Waa ka Ilaahay tilmaamaya kuwa diinta gartay oo aan haddana ku dhaqmin. إلهي سبحانه وتعالى وحقت الماما يا كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. سيدي أي بيقول لم يدي يبال ليري أي جواح يسكم مدة هداد أريده يا هداد سكد يسو أي جو هرار يودا الله بضبا سعيك ما هرار يودا ما تغني عربكم كل الله ديها يراه. Yani xayawaanka kale ee caadada waxa lagu yaqaanaa markay kulayl dareemaan ama leeriyaan ama waxay lamid ay haraariyoodaan, laakiin markay iska nabad qabaan ma haraariyoodaan. Eyguse isagu labada jeerba maxaasaa loogu mathalay? Waxa weeyaan aqoontu de waynay isbeddel nololeed keentaa, aqoontu waynay suluugga wax ka bedeshaa, waynay dhaqanka wax ka bedeshaa. Hadday dhaqanka wax ka bedeli weydo, aqoontii la ictiraafiyey maaha, aqoon qiimo samaynaysa maaha. Waa inay noqotaa aqoon adiga dhaqanka iyo bulshadaad la nooshay dhaqankeedba wax ka bedeli kara. Haddaba waxaan leenahay aqoonyahanku aan doonayna ka muslim ahaan ka umma Soomaaliya waa inuu noqdaa qof diinkiisa garanaya, aqoonta aadanuhu uu maanta isku hogaamiye kalena wax ka garanaya, bulshadiisana hagi kara markaasi. Oo waa maxay aqoonyahanku? Waa dadka sameeya alcaqli alcaami lilumma, aragtida guud ee bulshadu ay rumaysan tahay waa inuu noqdaa aqoonyahanka qofka kawinaya sameynaya. Waa inuu noqdaa aqoonyahanku qofka ilaaliya
ummadda identitygeeda ummad waliba waxay leedahay identity wax lagu garto waxay ku soocan tahay waynu baadisoo ceeda ilaalin karaya waxay leenahay aqoonyahanka aan u baahanahay waa inuu noqdaa qof hagi kara bulshada ila alkhayr samaha ku hagi kara waa inuu noqdaa haddaba ummanka iyo isbeddelka ka dhaca ummad inuu isbeddel ka dhaco waxay idhaahdaan waxaa sababa kow in la helo cultural revolution waa in ummadda dhaqankeeda la bedelaa dhaqanka la bedela waa maxay waa in la hufaa oo dhaqankaasi wixiisa xun waa in la tuuraa wixiisa sanna waa in la sugaa wixii kale fiicanna waa in lagu daraa sida awgeed ummadaha isbeddel kuma yimaado haddaan waxay rumaysan yihiin wax laga bedelin qaabkay u dhaqmayaanna wax laga bedelin ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamaya إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ضدك وحي كس غيهين ما بقوم باليدين الله لا يغير ما بقوم ما بأمة ضد وحي كس غيهين اسم بدله إلهي ما بدله حتى يغيروا إلى أي بدلان محي ما بالأنفس قراتك يا عقلك يا دقنك يا سلوك إن يبدلان مو يانا وحبا اسم بدلان سيدا أوغيت إلهي مركو الرسول صادري الرسول شو واقون يهان كعده قامسة ويا أبسلود فاليو أقونا بايه سيدان توس أي ربي قوتو قولا كل مين أن وصيلو تجارب بناء آدم بصوا مرين إيه رب يقول توسو قد تمي بيحن بارسين رسو شو حي سمياني أن بيدوا محي ما بالأنفس بي بدلان داتكو سيدو فكر أيو إيه وحا الرميسين يهي إيه دقا كيسي بدلان كاس مركا لبدلي كالجرال ريفوليوشن كو دعو أيام ماتيريال كبناء آدم كانوا حسك بدلان مركا نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب ساينس مسيدين لو ما سو ديبن تكنولوجيا دي بابكا وحا لو سو ديبي وح لو بدلو بنادم كعقوشي سي افكارتي سي اركتديس اي دقن كي سي هديه سي وح بدلي كرا تا مركي لا بدلي وحي تاسي تلمامت وحان حق هين نان دتك رميسن وح كستين انو اسك رميسنين aqoontooda wasaayishay ku adeegsanayaan ima alxisu aw alcaqlu inay noqoto inay naqdiyaan waxa aan toosanayn waxa toosanna inay sugaan inaanay aqbalin khuraafo dhammaanteed jahligu inuu ceeb yahay inay rumaystaan insaanku inuu wax bartaa inay fiicanta in la rumaysto in cilmigu qadar inuu yeesho waxani waa thaqaafadii kaljarkii bini aadamka la bedelayo ومعتقد كي بني ادم كله بدليه وحرم يسناقف كي بني ادم كاي وقاب كودق ما يولي بدليه تاسا وحي دا الشي قرن كدب ان الدنيا دا اقونتي تالردن انت اوروريان اي هفان ولبا او وحانو عنتمين انت كتوران اي كدقان وح آدنها وحترة بل ايه سارتر George Sartre meel oran jiray ninka ugu caansan in history of science ka warrama in psychology aan shadda buuga leh qurniyo dhan oo centuries bini aadamka soo maray buu wuxuu astaan uga dhigayaa aqoon yahanna muslima buu leeyahay century kontankii sanaba nin buu ku calaamadii kamida aqoon yahannadii muslimiinta soo maray laakiin aqoon yahannadani goormay samaysmeen waxay samaysmeen cultural revolution markuu dhacay markii ummaddu siday u fakaraysay iyo waxay rumaysnayd wax laga bedelay ayaa waxa soo baxay materialkii bini aadamku u baahnaana dad raadceeyay oo aqoon wixii Greek u hayay wixii Indiya yaalay wixii China yaalay wixii caalamka yaalo dhan intay soo naqliyeen
ayay hufeen oo qaybo badan muslimiintu way ka tageen sanamada iyo sida loo qorqoro iyo muusiqaadkoodi iyo wixii la mid waxaasoo dhan way tuureen khuraafaadka wixii ku salaysnay oo dhan way tuureen wixii wax anfacayay ayay tatwiiriyeen way istaycaabeen marka hore way kulmiyeen kadibna way tatwiiriyeen way horumariyeen sida awgeed xataa yurub markaynu dib ugu noqonno yurub inay technology hesho waxaa ka horeeya inay ثaqaafadeedii bedeshay cultural revolution inuu ka dhacay waxaa maqashaan yurub iyadoo laga waramayo casuurtii caqlaaniyiinta ama casru tanwiir enlightenment waxa la yidhahdaa maqashaa enlightenment period ama renaissance waqtiyadu bilaabmay in technology la helay waxaa ka horeeyay in la naqdiyo culture-kii ay haysteen naqdi fiican bay ku sameeyeen laakiin mushkiladdu samo iyo khayr ba wuu keenay ama khayr iyo shar ba wuu keenay naqdigoodii waayo wuxuu waayey marjiciyadii rasmiga ahayd markay kitaabkoodii naqdiyeen diintoodii oo munxarif ahaydna ay soo bandhigeen inay inxiraaf ku jiro inay qaldantay inuu bini'aadamku wax ku daray inuu kitaabkani ahayn sidii uu alle uga yimi inaanu ahayn taasi waxay sababtay marka inay diintoodii oo dhan tuuraan ha tuurane laakiin caqliga saliimka wuxuu ahaa inaanay moodin diimahoo dhammi inuu kitaabkoodan qaldan yahay yurub may dhaafin kaljarkoodii iyo kaljaradii kale may daraasaynin maalan islaam may daraasaynin authenticity-ga kitaabka rabbul caalamiin ka yimi qur-aanka may daraasaynin koodii bay ku toobeen koodii way tuureen xisi naqdiyana way la yimaadeen oo ah waxay haysteen inay naqdiyaan taasaa waxaa ka dhashay inay raacaan asaaliibtii muslimiintu tajriibiga ay raacayeen in kiniisadda lagu xoroobo afkaartii kiniisadda in lagu xoroobo aragtiyo badan oo khuraafo ah in lagu xoroobo aqoontii dunida taalla in lasoo tarjumo in la tatwiiriyo in la naqdiyo taasu ku bilaabmay idan umamku inay isbedelaan waxa bedela umamku waa aqoonyahanka waxa umamka bedela waa aqoonyahanka laakiin waa markuu aqoonyahanku kaydkiisa aqooneedna saxan yahay caqli kritiigana uu wato wax naqdin kara u diyaar yahayna inuu wax towjiihiyo oo wax isbeddel uu sameeyo walidaalika ayuha alaxiba waxaad tiin da'yar jaamacada ku jirta ama ka baxday dad raba aqoon kayd aqoomeed oo caalamka yaalay kaydka aqoontu cid gaari ma leh horta cid gaari ma leh markaan leeyahay maxaan uga jeedaa waxa weeyaan aqoontu waa wuxuu aadanuhu kala dhaxlay waa irsigii bini aadamka waa dhaxaltooyadii aadamaha in taariikh oo been oo reer yurub ku dhex daray baa jirta oo ah yurubian centric laga dhigay wax walba inuu yurub ka soo baxay waa khuraafa waxba kama jiraan yes wax badanoo yurub ku dartaa jirta laakiin wax walba inuu iyaga ka soo ifbaxay waa been waa beenaha ugu waaweyn ee dunida la sheegay ka mid iminkana iyagaa naqdinayo tilmaama beenihii ugu waaweynaa ee dunida la sheegay inay ka mid tahay wax walba hebel baa soo saaray dan laysu sheegaa inta badani waa been waxba kama jiraan laakiin waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadanaha reer nebi aadam aadam wuxuu dhalay tajaaribtoodii ay wadeen oo la ururiyey weeyaan laakiin yurub markay dunida gumaysatay ururintii ugu tirada badnayd bay samaysay ama si kalena u tilmaame xatooyadii ugu badnaydna way sameeyeen umam dhal ayay dhaxalto waxay dhaxal lahaayeen qoraal xadeen inay iibsadaan inay boobaan inay qaadaan inay qasab ku qaateen ka dhigeen ilaa haddana iyaga kaydka haysta ugu weyn dunida ee noocaa ku saabsan si kastaba ha ahaato waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadamaha
reer nabi aadam cid walba inbay ku darto griigu in buu leeyay chinu in buu leeyay hindidu in bay leeday xadaara alislaamiya in aad weyn bay leeday xadaara alqarbiya aljadiida in bay leeday welina aadanuhu sidii buu u sii kordhinayaa idan waa dhaxal aadamaha ka dhexeeya waa dhaxal aadam wixii uu dhalo dhan ka dhexeeya waxaynu u baahannahay markaa dhaxalka aadamaha ka dhexeeya inaynan ka qadin waa kow inaynu kayd ka abuuri karno laba waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno caqli wax xufi kara oo dhaxalka aadanuhu ka tegay saafi ma wada aha fiihi dakhan saafi ma wada aha wuxuu u baahan yahay caqligii shiili lahaa siiba qaybta art siiba qaybtaasi yacnii qaybta scientific ahi waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a qayb badanoo ka mida inay xaqaaiqda u dhowday walidaalik lagama yaabo inaad aragtaan wax badan oo ama natural sciencesska ka mida ama mathematicska ka mida oo laga warramayo ninkii qoray wixii uu rumaysnaa lagama warramo waayo ma hadheeyo inta badan waxa uu qofku rumaysan yahay xaqaaiqda cilmiga ee noocaasiya maalan lagama yaabo maalan algorithm waa alkhawaarizmi nin la odhan jiray maxamed alkhawaarizmi baa soo saaray alkhawaarizmi magaciisii baa alogrithmkani waa magaciisa laftiisii oo si xun loo isbeeliyey inuu muslim yahay iyo inuu masiixiyay ka arki maysid xisaabta dhexdeeda aljabro markaad dhiganayso waa nin muslima soo saaray laakiin inuu masiixi iyo inuu muslim iyo aljabrada ka dhex arki maysid mathematical proof haday hesho waa caynkaa inuu yahuudi soo saaray iyo inuu hindi soo saaray ka dhex arki kari maysid laakiin aqoomaha bini aadamku uu isku gumaysto ama isku hago waa aqoonta kale ee ku saabsan culturka oo dhan oo haddaynu culturka u qaadanno siday faransiiska iyo maxay ingiriiska u sharxaan oo eregan culture culture markuu yahay afka jarmalka iyo thaqaafadii jarmalka alxadaara kullahaa baa la yidhaahdaa qaybteeda maadiga ah iyo qaybteeda thaqaafigaaba marka laysku daro culture bay iyagu isku yidhaahdaan laakiin markaad timaado faransiiska civilizationka civilization miyaa la yidhahaa faransiiska ma aqaane eray noocaasiya weeyaan marka la yimaadaa faransiiska oo ingiriiskuna ka sii dhambalmay civilizationka laba qaybood bay ka dhigaan oo qayb madaniya iyo qayb yacnii qayb thaqaafiya iyo qayb materiala alxadaara almaadiya iyo thaqaafa waxay leenahay markaas qaybta thaqaafiga ah ee ah social sciencesska ama siyaasad ha noqdo ama akhlaaq ha noqdo ama cilmi bulsheed waxaad doontaba noocu doonayaba ha ka noqdo ama fan ha noqdo ama waxa laaliya waxaa bini aadamka ku saabsan ee aan natural scienceska ahayni waa sawiro muctaqadaadka bini aadamku uu kala rumaysan yahay tilmaamaya hadduu dhaqaale yahay hadduu siyaasad yahay hadduu cilmi bulsheed yahay dhammaanteed walidaalik markaad baranayso waxaad baranaysaa theories aragtiyo kala nooca aragti raasamaaliya aragti shuuciya aragti diiniya aragti philosophically waxaa ka soo jeeda waa madaaris school of thoughts kala nooca weeyaan waayo muctaqadaadku ku bini aadam bay ku salaysan tahay kaa waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno xis naqdiya xis garan kara maxaa sawaaba maxaanse sawaabahayn maxaa khata ah maxaase fiican oo la qaadan karaa maxaa tajriba saxiixa ah maxaan tajriba saxiixa ahayn waxaynu u baahannahay markaas inaynu diinteenna si fiican u garan karno waxaan leenahay marka markaan soo koobo
weedhatan aqoonyahanka aan rabno. Waa inuu noqdaa qof masterka cilmiga saxiixa ah, ee ima kitaabullaahi almaqruu'a ama kitaabullaahi almandhuura, qof kayd ka haysta. Waa inuu noqdaa qofka wax naqdin kara, kritika samayn kara. Waa inuu noqdaa qof ummadda towjiihin kara oo cultural revolution samayn kara. Laakiin dhibtu waxay taagan tahay innaga. Markuu aqoonyahankeennu gadaasha ka maro odayaasheenna iyo jiilkeennu rabnay inaynu beddelno, waxay dhibtu taagan tahay. Markay aqoontu xagga dambe ka marto, taxadiyaadka aynu leenahay sideedaba qofka bini aadamka challenges baa ka hor yimaada. Caqabado, noloshu waa caqabado. Aqoonyahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoonyahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa, marketka, maxaan ka gooya? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa, walow badda ku dhacnee. Qiima ma leh markaa, maaha aqoontii cultural revolution-ka samaynaysay, maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoonyahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoonyahan maaha. Hadduu aqoonyahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, toban oday intay ku yimaadaan idhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoonyahanku noqon karo qof la bajin karo, waama sultada jirtaa bajin karto, baqagelin karto, ama kaljarka bulshadu ay leedahay xun, kaljarka san waa inuu ku baqageliya, waa inaad ixtiraamtaa inuu ku baqageliya maaha, laakiin kaljarka liita uu ku baqagelin karo aqoonyahan maaha, ama aqoonyahankan rabnee wax bedelayay maaha. Sidaa ugeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoonyahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoonyahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilingu jira uun jira. Aqoonyahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaarijiya. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliya aynu leenahay oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay, siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa axzaabta siyaasiga aynu leenahay matalan, talo haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureen. Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysannahay, maaha inuu qofkani xun yahay anugu kama hadlayo. Laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno, aynan mabaadi daba socon yaa aragti, qofka in la raaca waxun maaha, laakiin qofku waa inay waxaan ku raacsanay mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoonyahana sheegana magac kala sheega markaa. Hadhow ha odhanin literate man baan ahay, ama learned people-kan ka mid ahay, ama scholar baan ahay, ama academic baan ahay, ama intellectual baan ahay, erayada tirada badan ee af-Ingiriisiga meesha laydinku sheegsheego, ha sheegan wax kala sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh, odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisu siitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu wayna wax soo kordhisaa, wayna cultural revolution samaysaa, wayna bulshada aan bedeli karnaa.
تحديات خارجية جرة أوه تجهيل الأمة أمم كسادو قبيس سلو قميستو وين أقوان ترلغو هيا أمم كسلو قميستو وين لتجويعية هذا مدى حيرتا كان وين لقاتشيسية أنا قبطين قال على ودن كان لقو سورغي وحمال لقو سورغي أمم كسلو قميستو وين لبتشيا وين لبغقليا هذا سيالي ويدان بريسكا لدن كتشرايا وحمال لدن كتشرايا وكل لدن كيبن مايو والدين عوقة بطينة يا دول المارقة بطكو بيرسة دولتها شيطان كا رقبا قانون كا يحوق اي وحاول استيوكو تلقى لين هيان سيقو الربانين وحصوران لكن انا قوحان ربانين عن حرة هذا مين لقو حروبنا عقل قوفي عن مركة كوات علاش اينت كحرو دينت عقلي كحرو دابا كرو بركات عقلي كحرو دابا علاش انا كحرو بكرتا حنو باهناي مركا تحديات كخارجيا اما تشالنجز كدبد كايمانيا ان كحرونو تشالنجز كدبد كايمانيا واغي هوره دول با وخ غوميسن جيرو حقوق قبسن جيري امكا يدبون وا سيده قران جدي هدا وسوخدان وران جدو محي ويتمر يرته لكن حقيقة صوب أحدا ملك استوتشي حنون بيفرك صورة نسادات سك جوفينين دي بلشدة تسد عادة بلشدة هذي بربرته وران شور نبى كصورة حب أحدا بلشدة سامالي دوي بربرته كل جرالي بي بربرته دولة نيمة بربرته رقم بي بربري دين بي حتى بربري ضد نمدي دي باب بربرتي بقاله دي باب بربري وحكستاي سوق على توي بربرتي دتك دي بدك كأهانة ويكسر دح توسين مالم والبس من نار يريو كباسيتي بيلدينغ بالي نو ده سو كباسيتي كان ورد اسمه إلا كان أقص الرئي بارلمان بعد ما قال سأل لي كباسيتي بيلدينغ باللوس ما ينيا كوا كدميجا كباسيتي بيلدينغ لوس ما ينيا وإحنا لا ينوم شيءه وإحنا نقولني أنت لا ينقدر حتو سيا الدولة تحت ظل باتلسة دولة دهاس كوحيد هذا هل يبغى وزارة ده نوردمي إن شيء أو يهاس تكجر نبان يبغى مصروفة ورد بلشدة نوردن مع تجارتنا مع وحي نوردن بلايك على هوستك غمضن وردق على أهمكو هقامية وحين نقولني داد كيناد الله هيا كيناد سمت غانين أو كده حدق مركا لغو حدا كيناد الحدا الله فرور حدا والله وضعون دو مدح يرقي تينا فرور حدا الله قدرا مع فرور حدا كينو حدا إذن أيها الأحبة وحتى إن دائرتي أكاديميكا هيد وحبرني سي جامعات كشوكتي وحتى قرب وحويان إن كايدا قوضي إت سميسان أقون كايدا إن سميسان وحتى قلو إذن قرب إن حس نقضي يلا حس نقضي معني دواء محيوين الحرودو إن مانك اللي إذن كده إنو اللي إذن كقميسان إن حر نقطان انت مركا يالتا وحا اوودو يالانيسان انينو بلشدين بدلو بلشد دادكا اوغو بدن بدلي كرانا واقون يهن هدو اقون يهن كو يهي ميد قنديلك توجكا ميدو سيدا ومد هدو نغضو اقون يهن كو واقف دادكا او افنا يا جيتكا يماري لهاي اقون يهن كو واميد دادكا او الالنا يا كل جركودا وحي سن يدقن يدين إليين إلالين أيها وكا إلالين أيها إن عدك لأ صغة شو أقول يهان كواميد اسكو دي أيها ومدو وحا حنا أيها ستميد دومين أيها هداي قبيلتي هداي مخدرات تهي هداي دقن حمكلا تهي هداي أمانة درات تهي وحلالي وحب بلشادة إنه هرمرتو
kor u ruqaansata u diidaya waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waynu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi dadka masamaha faraysaan idinkuna maxay samayn maysaan, maxaa lagu gabagabeeyey, afalaa tacqiluun, maanta miyaydan isticmaalin baa ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax bedel samaysaa, aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaale ku siinaya, dadka maanta dunida haga waxay isku dayayaan waxa kale ka kaalay, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada Soomaada rag kicha laga soo bandhigo, kicha New York ku taallo saa wax loo kariyo inoo sheegaysa, maadana wuxuu haystaan karsan aqoon ma jira. Yacni waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad maraysay, bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa, oo masalaad baa saxaysaa. Yacni waa surwaalka sii laynoogu soo talay inuu aqbalay inaynu ku qaadano. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhul oo bannaan oo dhex fadhido leedahay xor baan oo dowlad heblaayana la yidhaaha, ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso soo akhrinayso. Waxaan ku soo koobayaa marka, aqoonyahannimo waan isku dayay inaan ku agwarwareego, bal waxa ay sheegaysa wax ka mid ah inaan tilmaamo waa ka aynu leenahay inuu tooj sido dadka uu ifinaya. Toojka wuxuun baana sidi kara qof garaadkiisa caqliyeedna uu xor yahay, kayd aqoomeedna leh, waxa uu sheegayaana ay ka runto noloshiisa ka muuqato. Intaa haddaa heshaan, adduunkanna magacba kaga tegaysaan iyo maamuus, aakhirana waa liibaanaysaan. Waana inta ay ambiyadu qaban jirtay iyo dadkii hormoodka u noqday umamkooda dhammaantood, dadkii umamkooda hormoodka u noqday aqoonyahanka u ahaa waa waxay sameeyeen. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoonyahankaynu daba soconnay. Aqoonyahankeenni meel cidlaabu ina dhiga ka Soomaali ahaan waxa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoonyahankeenni. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysa. Aqoon ku xoogsiya unbay noqotay ka ugu fiicani, isagu ku xoogsada oo wax ku kororsada. Laakiin dadka iyo bulshada iyo dadka aan midnaba waxtaru lahayn. Aqoon xorriyad leh oo horumar keeni karta, oo Rabbigeedna rumaysan, aakhiradeedana ka fakaraysa, adduunkeedna dhisaysa ayaynu u baahannay. Sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walxamdulillaahi rabbil caalamiin.